maxkamadda gobolka banaadir ayaa dil ku xukuntay dad loo haysto dil degmada yaaqshiid lagu geystay axmed doole oo ahaa nin sameeya gawaarida dadka xukunkan dilka ah lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa xuseen iido maxamed asli axmed cabdulle iyo aweys iido maxamed iyadoona maxkamaddu ay sii daysay afar qofood oo kale oo iyana kiiskan loo hayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir muuse macalin maxamed oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in sidoo kale xukunka ay racfaan qaadan karaan dadka xukunka ay ku rideen xildhibaano siyaasiyiin ku reer ah qoyskan dilka geystay ayaa sannadkii hore isku dayay in ay qaab dammaanada ugu sii daayaan xabsiga ay ku xirnaayeen 7 ruux balse waxaa arrintaas is hor istaagay hay-adaha garsoorka dalka taas oo keentay in ugu dambeyn maanta xukun ku dhaco 3 ka mid ah 7 ruux marxuum axmed doole ayaa 20-kii bishii Sebtembar 2018 lagu dilay geerishku uu ku lahaa xaafadda Toofiiq degmada Yaaqshiid waxaana dilkiisa ka dambeeyay waalidiin gabar uu guursaday wiil uu adeer u ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa fasax geliyay shaqaalaha dawladda maalinta birri ah oo ku beegan xuska maalinta shaqaalaha adduunka darteed wasiirku waxa uu shaqaalaha sidoo kale u rajeeyay inay shaqooyinkooda si wanaagsan u gutaan markay soo laabtaan kadib Mowlid Macalin Aadan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha weynaha adduunka u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa fasaxay shaqaalaha Soomaaliyeed munaasabadda maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha awgeed oo ku beegan maalinta barri ah wasiir Sadiiq Warfa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaqaalaha Soomaalida u diray hambalyo iyo bogaadin isagoo guul u rajeeyay shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha weynaha adduunka oo barita ku beegan waxaan leeyahay hambalyo waxa idin rajaynayaa guul iyo horumar waxaan inku bogaadinayaa sara u qaadida dadaalkiina dhanka shaqada si aad horumar u gaartaan ayuu yiri wasiir Sadiiq Warfa kowda bishanaad ee May ayaa dunida waxaa laga xusaa maalinta shaqaalaha weynaha caalamka iyadoo guud ahaan caalamku uu si weyn u xuso Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada laga xuso maalintaasi duqa Muqdisho waxa uu sheegay in la soo gabagabeeyay xarumaha ay ugu talagaleen gurmadka degdegga oo ay ka hirgeliyeen degmooyinka Hodan iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu dhanka kale sheegay in adeegyadan uu muhiim u yahay caasimada si looga jawaabo dabdamiska iyo gurmadka degdegga waxa uu sheegay in la diyaariyay qalab lagu shaqeynayo oo isugu jira booyado ambalaasyo iyo dabdamisyo la diyaariyay sida uu hadalka u dhigay waxa uu tilmaamay in dadka ku howlgalaya adeeggan ay gaarayaan 28 shaqaale oo isugu jira dhaqaatiir kalkaaliyaal iyo dadka ku howlgala ama aqoonta u leh dabdamisyada kuwaas oo aqoon kororsi la siiyay howl aan muddo soo wadnay laga shaqeynayay inaan maanta soo gabagabeynayno oo aan marayno marxaladii ugu dambeysay maamul gobolka Banaadir wuxuu u istaagay waxay ahayd shacabka baahiyihiisa sidii wax looga qaban lahaa shacabka loogu dhawaan lahaa isla markaana bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo muhiim ah adeegyadaas waxaan u aragnay adeeggan oo loo yaqaan gurmadka degdegga ah in magaalada Muqdisho ay baahi gaar ah u qabto baahi weyn u qabto taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabeynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad degdeg ah laga diyaariyay la dhisay loo dhameystiray maantana aad arki doontaan qalabkii loogu adeegi lahaa bulshada ha noqoto gawaaridii gurmadka degdega ahaa ha noqoto kuwii dabdamiska ambulansyadii iyo dabdamiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato labadaas degmo oo bilow nooc ah oo maanta qalabkooda la soo dhameystiray isla markaana shaqaale 28 gaaraya oo isugu jira dhaqaatiir nurses iyo dad khabaro ku ah arrimaha dabdamiska loo diyaariyey loo tababaray
دقة مقالة المقدشة يو كاسيا مدحونها مامولك قلمدوك أحمد علي قيل لحفنا وحومان تدبوغ لابتين مقالة قالك عيو يحرون تقبل كمدوك كدب سفر دور تدباد قاتي وكجوغي مقالة نيروبي حافيا داتكي قالك عيو كسود ويي كلا هاد لاي وحيو قصو قبصو ماي شركي وكاقب قال نيروبي وكلا دباش عالم كولي الشيس اقورجك مجين وحابيا يكوصو وده هاد لاي نيقصي قلمدوك إن أي سيدي دو فلان جبريل عثمان علمي يوركن قالك عيك صدري madaxweynaha galmudug axmed duale geela xaaf oo qayb ka ahaa xubnaha ka tirsan maamulada dalka oo magaalada nairobi kulamo kula qaatay beesha caalamka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka madow xaaf oo safarkiisa kadib warbaahinta la hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in dalka kenya kulamo gooni gooni ah uu kula qaatay madaxda maamul goboleedada ee beesha caalamka inkastoo uusan sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen hayeeshe waxa uu muujiyay in is afgarad ay ku soo dhamaadeen kulamadaas halkaas waan kula kulanay beesha caalamka iyo qaybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada halkaasoo maalintaanu wax badan kala soo kulanay wax badan oo galmudug iyo soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay aan rajaynayo in arintaasi ay noqoto mid noo mirasho insha allahu tacaala waxa uu sheegay in soomaaliya ay u baahan tahay samata bixin iyo maamul suuban oo wadada saxda ah ku haga waxa uu ku baaqay isku duubni dalka dhibaato ka jirta haday tahay mid goboleed iyo mid caama mid gobolka banaadir iyo soomaaliya oo dhan ilaahay nabad iyo wanaag ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa oo colaadu ka mid tahay oo maamul xumadu ka mid tahay ilaahay ka daweeyo madaxweyne xaaf ayaa sheegay in maalmo kadib uu ka qaybgali doono shir ka furmi doona magaalada garoowe oo ah caasimadda maamul goboleedka puntland halkaas oo loo marlan yahay in lagu qabto shir looga arrinsanayo amuuraha soomaaliya waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir garoowe maalmaha soo socda waxaan rajaynayaa shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo oo dadku isku fahmaan soomaaliya meel loogu soo wada jeeso siyaasadeeda iyo dhaqaaleheeda ee wax soo suurtagala horumarinteeda in laga badbaadiyo abaarta iyo wax kasta oo dhibaatada kusoo wajahan in laga badbaadiyo hadaan la iskaashan dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka iskaashan waxba ma hagaagayaan ilaahay ku soo duwo umadda dariiqa fiican warkaygu ma badna jibriil cismaan cilmi idaacadda mustaqbal gaalkacyo magaalada baydhabo waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo amniga koonfur galbeed soomaaliya waxaa shir guddoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta galeen wasiirada qaar iyo ilaa lix wasiir ayaa ka qaybgalaya shirkan waxaana diiradda lagu saarayaa sidii cadaalad dhab ah ay u heli lahaayeen dadka reer koonfur galbeed soomaaliya iyo in al-shabaab laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin lana sugo deegaanada maamulka gacanta ugu jira madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo hadal ka jeediyay furitaanka shirkan waxa uu sheegay maamulka koonfur galbeed ay ka go'an tahay labadan arrin ee amniga iyo cadaaladda qaybna ka ahaayeen howlihii ololadii ama ololihii doorashadii uu kaga qayb qaatay xilligii uu tartamayay madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya markana dalka Itoobiya wada hadal loo dhaxeeya qoomiyadaha Soomaalida ee oromada ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay ka furmayaan magaalada Adama lagu magacaabay dalkaasi Itoobiya wadahadaladan waxa diirada lagu saaraya sidii xal ka madbaysay looga gaari lahaa colaad ay ku dhinteen boqolaal qof oo labada dhinac sidoo kale ay ku barakaceen dadka badan 1 milyan oo qof oo labada dhinac ka soo kala jeeda mas'uuliyiinka kala socota labada gobol ayaa shirkaasi ka qaybgalaya Mowlid Macallin Aadan ayaa faafayay dalka Itoobiya waxaa ka bilowday wadahadalo u dhaxeeya maamulada oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya dhinaca Soomaalida waxaa hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar waxaana la socda wafdi ballaaran sidoo kale dhinaca ismaamulka oromada ayaa waxay ka qayb galayaan wadahadalada la doonayo in lagu dhameeyo colaadda labada qoomiyadood shirka madaxda maamulada wuxuu hordhac u yahay shir weyn la isugu keenayo bulshada labada dhinac oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay ku dagaalamayay soo hoodinta labada maamul
intii ay colaadaasi socotay waxaa ku geeriyooday 400,000 qof oo labada dhinac ah, waxaa sidoo kale ku barakacay 1,000,000 oo qof oo labada dhinac ah. Shirka ka furmay magaalada Adaama ee ismaamulka Oromiya waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee labada dhinac yeeshaan tan iyo sanadkii 2016.